بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وايد السلام دمانتين. وحيا بضن وان كدي قني بموقتين بنت لان كان قطي حقائق. إن نبي صلى الله عليه وسلم وحيري إن وحيي واقعي وحا كهري وحيي فراسة المؤمن ورؤية الصالحة، كما قال صلى الله عليه وسلم. قفك إن صالحة وحكو الرياضة إن وحكا لو كهري بير وحيي een oo macnaheedu yahay inuu qofku ogaado wax dhici doona inuu ogaado. Waxaa ka haray qofka muuminka ah garashadiisa iyo odoroskiisa, firaasatul mu'min. Qofka muuminka ah caqli buu leeyahay, waxbuu qiyaasaa, waxbuu odorosaa, ilaahayna waa inta badan waafajiyaa. Waxaanu ka dignay, in badan ka dignay, aggression iyo xoog laysku dayo dadka in lagu muqooniyo. War waxaasi ma shaqeynayaan, dad horey u shaqeyn lahaayeen ma shaqeeyaan. Waxa ay ka shaqeyn karaan, yacni meesha ay ka shaqeyn karaan ma aha Soomaaliya. Taariikhda dib u raaca, gumaystihii Afrika oo dhan qabsaday, dadka iibsanayay intuu silsilada ku xiro, yacni ka ganacsanayay, intuu ku dul istaago ku dul soconayay, korka ka fuulayay Afrika oo dhan iyo wixii ay lahayd qaatay, wuxuu isku raacay Soomaaliya inaan lagu dhicin. Qofka Soomaaliga ahi kama baqo dhimashada. Qofku hadduusan dhimasho ka baqayna, handadaad iyo weerar iyo dagaal iyo caburin midna kama baqo. Waxay ku fiican yihiin Soomaalida dad badan oo qaa'idka ahaa ama liidariska ahaa oo soo maamulay oo la soo joogay. Waxa ay sheegeen inaan dadka la khasbi karin, Soomaalida la yiraahdo, la dili karin, dil uusan ka baqin qofku. Waxyaabaha ay isugu mahmahaan Soomaalida waxaa ka mid ah ragciil cadaab ka dooray. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego qabaa'ilku ma kala itaal roona, inay kala tiro badan yihiin waa dhacdaa, laakiin ma kala itaal roona. Qabiil ka xoog badani ma jiro. Puntland waxaa dhisay niman odayaala oo qabaa'ilka madax u ah, oo aragti iyo garasho dheer leh, ujeedada ay wax ku asaaseen iyo qaabkay wax u asaaseen. Markaad dib u eegtid amaamudkii Puntland, markaad dib u eegtid iyo sida laysugu dayay qabaa'ilka representation inay ku yeeshaan baarlamaanka qabaa'ilka oo dhan, oo xataa loo kala badbadinayay iyadoo la kala dhaqaalaynayo oo laysu uruurinayo, ujeedada laga lahaa, ujeedo waxay ahayd ku dhisan xikmad xakiim ah runtii, in la kala nabadgalo, in maamul iyo nidaam la samaysto si qofku hadduu nabadgelyo helo horumarka isagaa samaysan kara. Qofka Soomaaliga ahi waa qof yacni wax la soo baxa oo shaqaysta oo adaptation leh. Qofka Soomaaliga aad buu u adapti garayaa environment-ga uu ku nool yahay, si degdeg oo easier buu u adapti garayaa. Meel adag hadday tahay qarfaa, qofka Soomaaliga ahi wuxuu u labisanayaa meeshaas inuu nolol kala soo baxo. Hadday meel sahlan oo jilicsan tahay, wuxuu isku dayayaa inuu samaysto meel si ugu noolaan karo. Hadba noloshu waxay ku khasabto qofka Soomaaliga ahi waa qof diyaar oo mustacida. Saa darteed waxay ku talagaleen inay nabadgelyo sameeyaan, la kala nabadgalo, nafta bini aadamka wax ka qaalisani ma jiraan la ilaaliyo. Dhismahaas isaga ah iyo aragtidii noocaas ahayd oo Puntland lagu dhisay waxay u muuqataa inay ka bayrayso. Puntland xoog laguma dhisin, taas waa in maskaxdaada gelisaa. Xoog qabiil ku joogaana ma joogo, xoog cid lagu haysan karaana ma jirto. Puntland waxay ku wada joogtaa inaadeer iyo walaal iyo qof walba inuu iska dhex arko sistamka iyo nidaamka dhisan, uuna u arko waxuu isagu leeyahay, isagana u adeegaya, dantiisiina uu ka dhex arko.
العقد دي جوي سامجرتو كونتراكت ولا اسكو هيستا و اد ارين ان او اه ان حماني عيب او كونتراكت ولا اسكو هيستا وهي كيني سان لسكو لايو اني دد دنتان اولريدي دد با دنتي هل قف او دنتا با بليونز اوف دولارز كقاليسن العقد تد قف جوي سا حاجه جوكتا او نف بني ادنا قدي كرتا ما جوكتو ان وحان كوتلينيا كلي لما دغيستو او دغه ديفه كو دعايسا لبا قولبا ولا تلنيا قولد مامولكا ولا تلنيا ورسان واخ لو مامول جيرين مامول لو عانه ما اها مامول صحا سيدا واخ با كو شقين ميان هل بدرو دايركشن قفكا عاقلكا او ليدركا اهي حدي او اركو انو مغرانيسا ان لا كولميو ريسيستنس يا ديباتو يا ديفيكالتي ان او اخريو جوي جوي هورتاغن جوي ادغي هي waxaa la rabaa inuu go'aankaas uu horey ku socday mid ka duwan uu la yimaado hadaan la rogrogin ragbaan helin mahma hore way hadaan la rogrogin ragbaan helin nabiga uu sallallahu alayhi wasallam la yudlagu almu'minu min juhrin marratayn qofka muuminka god laba jeer lagama wada qaniino marka hore hadii laga qaniino marka labaad marka soo aadid godkii waa inaad badashaa itijaahi iyo dhaqankii aad kula dhaqantay markii hore een rag ninka rag ahay talada uu rogroga xaga ku day hadba meel baa lagu eega that is the quality of leadership qofka qaidka ama hoggaamiyaha een waxyaabaha looga baahan yahay oo qualities ka ama dhaqanka laga rabo inuu lahaado waa inuu xaga eega xagana eega war waxaas day weer ka shisheeyana day ninkan meesha fog eegini meesha dhowna ma arko een maamulka hadda jooga sida uu wax ku wado saxma hadii contract qof haysta oo bill ka qaata oo reer ka biisho caruur ka biisho ehel aho tol aho dadkii meesha deganaa yaani lagu qabsanayo leeyahay waxaan ka qaaday meesha faqriga ka jira muxuu yahay maxay tahay lacag la'aantan meesha ka dhacday horta waaba shakisanahay baahida meesha ka jirta maxay tahay markii soomaaliya ay soo ururaysay oo dowladnimo loo socday oo laysu soo dhowaanayay meeshii nabadda ahayd oo soomaalinimada iyo nabaddu ka bilaabatay inay dib xabad u gasho maamul xumo weeye yani meel aan cudurku jirin lagama raadiyo dad baa kacaana dad baa mucaarad no dadku way joogeen awalba waxna waa taban jireen laakiin qorya laysuma qaadan jirin arrintu heerkaa ma gaari jirin waxaan ognahay in adeero iyo walaalo dad laysugu keenay inaan joog iyo hadhaqaaqin lagu hayn karin taa waa inuu qofku waa inuu realistic noqdaa oo runta uu la noolaadaa een maamulka hadda jira iyo saciidani waxay u baahan yihiin inay akhriyaan beijka hadda ay ka akhriyayaan buntulaan beijka duwan beij kale waa inay rogaan gadi baalkaas gadi baal kale bal akhri bal si kale ku day bal odayaasha la fariiso bal qabaailka dhexgal ciddii wax tabanaysa la fariiso isku dayna xallisid waxa ay tabanayaan waxaan la xallin karin ma jiraan wada hadal yacni waxaa lagu leeyahay saddex habeen baa odayaal kuu fadhiyaan garowe een oo ay rabaan inay kaala hadlaan musiibo ka dhici doonta boosaaso ama ka dhici karta oo ay kaaga yimaadeen ilaa boosaaso inaa qaabili weydid waa qadiyadii shalay dhacday mid la mid a lama soo celceliyo khaladka laguma sii socdo laguma dhaga adeygo laysma qallajiyo war inaa khaldan tahay qofku inuu garan karo waa xakiim qofku inuu khaladkiisa fahmi karo xikmad weeye qofku hadduusan is akhriyi karin dadka akhriyayana uusan dhegaysanayn waa mucjizo yacnii looma baahna dictatorship looma baahna isqallajin iyo madax adeyg looma baahna mar badan badan baa waxaa loo baahan yahay yeelkiis iska daaya tol yeelkiisaa dhaqda yacni waxaa loo baahan yahay qofku inuu akhriyo xaqaa'iqda dhulka ka jirta haddaad inkirtid waxay yidhaahdaan gaaladu denial qofku hadduu denial ku noolaado denial waxaa la yidhahdaa inaad inkirtid xaqaa'iq jirta waa jiranahay maya ma jirani caafimaad baan qabaa war maya waa jiran tahay waxa kaa muuqda sifaadkii iyo ifafaalihii jirada kaa muuqata maya walaal ma jirani caafimaad taamaan qabaa yacni wixii aad qarsataa aday ku qarsadaan bay yidhaahdaan soomaalidu yacni
بيج كان هذا خري يزيد بيج كدوان آخري أنا كوه إنه سيدا إيشو تقاند معها سيدا تاي وسيدا لغوية قان أما لغو أركو وحنوم وقتا يعني إذا كان حمويس دبس عطاه وحنوم وقتا مام الحمويس دبس عطاه وحنوم وقتا مسؤولية الرئيس دبس عطاه قفكم ما خلط مع بني آدم ما يعني نعم كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون لكن أنت خلط أنت وح أقول في عنك كسر نقطة تذكر ما خلط مع يعني إلهي بقى مقفاة يان مقرنيسا بطانة سيئة هي تلحمه يعني كهيلين عدي كلاتة ليسو أو كلاتة ليسين هذا وحلا يسو أما الدقال قادو أما الحبتك وحلا يسو وحلا وهي كاوري ماذا عداس تلفي عنكم السين ما نربط هنا سكسيد جريسيد أما أركت ذي دي بيسن لهين يجرش ذي دي أما واحد ربعنا يقود كقطوران لو تشير لكم ما دعقود إيه واحد قلت لنا يا مركا إيه لو قذب وقولت لنا يا هدات هاي دولة ده إيه بنتوا لأن مامل كذا أما ملح وينها إيه سعيد دني لو قذب وقولت لنا يا قدوميه غير سنة oo ay kam muuqato inay ama kala qayb samayaan iyagii oo diriri doonaan oo ay kala fogaan doonaan oo ay kala irdoobi doonaan in ama ay kam muuqato inay kulligood ba ay Puntland iskaga insixaabi doonaan ka bixi doonaan kan noqda waxa aan laga noqon karin ma jirto gudoomiyaha si sharci ah oo nadiif ah oo nidaam ah baa lagu doortay oo aan buuq lahayn سيدي لغاية قادة ساح ماهين شرع ماهين ندام ماهين تول نمان ماهين اهل نمان ماهين مسلم نمان ماهين حرمة درو ايه دقال ايه قاب درو ايه فول حمي هاي and you know it ماهين عن كو اخرية واحدة نوين واحد اكتا هاي وي كان نقضة دبو استاق قفكو واحد ربا انتو دبو استاقو انو فيريو واحد او مقرانيسا لكو المي او مركا او قوان كي هوري قوان كدوان قاتو ارين تاها لغا نقضة دور شدان هاد اللي قدشرو walla is ma garanaysa la rabo in maaragtay isku jabi iyaga mid ka soo saaro yaani you're not gonna benefit nothing wax aad ka faa'iideysan lama arko Puntland baa ku khasaareysa oo dhan waxay waayaysaa dad ay rabtay inay u shaqeeyaan waxay waayaysaa dad ay rabtay inay ka tirsanaadaan sumcad iyo ficnaan iyo sharaf ay ku lahayd bay waayaysaa gobollo badan iyo magaalooyin badan iyo meelo badan hal magaalo haday weydo waxba kama ay faa'iideen ka qaadistii xilka qaadistii gudoomiyaha gudoomiye xilkiisa laga ma qaadin mana uu san aqbalin waxaan markaa dhilaa doorashada uu ka adiye qolada boosaasada qabsatay oo qodobka labaad hadalka ugu horeeyay oo ay sheegeen oo ay ka sheegeen media wuxuu ahaa wixii garow ka dhacay shalay si aysan arintaasi u sii socon musibad madax la qabtay leeda daba la qabta male mar haday ku dhaafto soo ma qaban kartid markii hore waa joojin kartaa si aanay arintaasi u sii socon qolo kale saddexaad oo soo baxdaana aysan u dhaliishin ceeb iyo dhibaatana aysan u dhicin yaan loo arkin qabiil qabiil ku duulaya garow maxaa looga soo gurmanayaa maxaa looga imaanayaa garowe iyo gaalkacyo iyo inta u dhaxaysa maxaa looga imaanayaa boosaas ciidamada jooga dawladdu ay leedahay hadii la leeyahay ciidamadii waxay galeen dhinaca kale oo xagga kale ku biireen uma baahna dagaal waa qodobkayga labaad ما أباهند إنا دقالكو آديد بوساسو دقال والغو دينتا عدناكو من نولاتو دقال والغو بابا بحانتي داكو بابا دا نفاها كو دينتا لو مباهنا عيدا مدى قروة جوغا كما مهم سنة عيدا مدى بوساسة جوغا وا عيدا مدى بنتو لان أي لهايد لبادوا عدي نبادة إلالين لهايد واه جوغتا بوساسة جوغا دادك هادا سوغالينا وادات كودي حلوغو حالي وادا حدد odayaash iska hormari odayaash waxa la hadleen adiga ha kula hadleen wax isku ogaada waxa la isku hayo ka tanaasul hadaa xilka qaadi samayn lahayd hadaa boss qolo contract ku haysta ka qaadi lahayd iskeeda baaf jooj lacag waa la helaa xoolo waa la helaa waji waa la helaa naf lama helo waxaan la helin naf bini aadam baa jirta aakhirana way idin ka dambaysaa cid alla cidii ku dhimata waalidiin waydiinaya wallahi baan dhiiggaas dhulka dhacayn jeebku ku galaya adaa ku xisaabtamaya aakhiro adaa lagula soo xisaabinaya nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri qofkii qof dila oo gar darro ku dila xaq darro ku dila barito qiyaamuhu imaanaya isagoo jeegada haysta oo jiidaya markaasu leeyahay ya rabbi sal hada bima qatalani weydiinkan wuxuu igu dilay
موجودة من هي اللي يسوي حاكو شو كجوابتي ها كونتراكت تبي ديدنين عنك قاضو ورما كونتراكت تبي قف جوجا كونتراكت قف ما جوجا توج تد كالت الشنا يسدنا بدل لا تشر تد أنت عنك أقون رون تد أنت عن كد قن في عن تد أنت هدا عدلة شتيد كد جن أو كد القاد بدن أو كإن دير جرت سن لا تشر تلذا بدل غير بوسا سوحان ليه وحان اركي ويلل مرايكن كتغيو دارن اي اولي وا ديغا دادن اي ديغا قلقلية وروي ديغ ايدنا كما داشتو ديغ لغما داشتو امان ماله فيعنان ماله قول ماله هداد شندشد واديغا لغو ديلو لوزر باتا بكوز وادي مات اما ولال كالد ديلو اما دير كالد ديلو كواد لايسين اداك مسؤولة أديك ديل كاجينا وا خسارة كله تقال يان لهورين نبض بالناس اللي نوقة له ما دام عاد نبض هاي ستي نم عدا لما أوقع هذا إلا لوايو إلا لوايو لما أوقع هذا نعم هذا لما ضر يمه نبض وا واحد أبو قال سنقف بين هذا نهلو وروي جوجا كداية ضدك شعبك ومساكين تأ كداية والله يقف يرو أويه إن كارتيس أو يرادي يا رب نبي صلى الله عليه وسلم ركو دري معاذ بن جبل رضي الله عنه ويمن دري وعكير واتقي دعوة المظلوم واتقي دعوة المظلوم قفك مظلومك ولا دلمية دعوة ديسة بريا ديسة اسكا إلى علي محايا لي فإن ليس بينها وبين الله حجاب إذا هذا إيا إله عيد أمد حيسو بريغا إيا إله عيد أمد حيسو أرنتا كفير صدا أرنتا دبء إهيغا أرين تعذب الله عيو، وعكت علينا يا رير بوس عصوت وحيد كحن أو إذا كحن معذي، وهذا هذا الباكوي لسان حب الهر هذينا، والمغلي نك هذا اللي يوهر مدان وهذا هذا الدلبنيني، وهذا هذا الكينا وأنا لك ديدة، حتى أنت دعدي هروب داتي عانها هم بدأ لقبنشري، أنت دمتي الله نحرسته، أنت داو عنا الله أبو قديو، هل كان كجوجية؟ وذا هذا الأقلادة لفريست لحالة سكستو عد أرين تاكو حلين كرتان وانا هين حبدي أغرشن كو حلية دقال ويل با كودين تيويل كومدشو ور نين لواي هل قفو لواي با إدين كغدران أو إدين كدين تا با إدين كغوين أو إدين كغقاليسان كونتراكتيك عاد دفاعيسان حولوا الله هلا إلا هين إدين كمدين فخرية قاتشو دادو حايستاتيهين داد هان تيله باتيهين ودن كان تباتا الله قف كستان نوران كرا سوغو قف كو ام حبا هيسبو انتو ايبر كبلابو مليونير نكون كرا لعق وا له لاي نف لما هلو دغالك داي وحان كلو لهيلين او مهمه دولت ولا دوميا وي سهلنت هي سوماليد وي وسهلنت ان دولت دوميسو لكن معمول يا نظام دسيدو ما سهلنا ما سهلنا ام مثال لو سو جيديا إن مثال اسكو بريايا إن مثال اسكو حقيا إن مثال اسكو سو جيديا إن مثال قنعنيا إن مثال عقل وبحنيا إن مثال دبي خرش لو مريا يعني لما حسابين كرو مامول يا نظام لما بربريو مامول يا نظام هداه يستيب يا نبض واحد بدري كام مغنا دا قاتشك كسيحة جد كاس اسكا سيحة و هوملس تهي يعني اوضن علاد كبغين ودي ماشا كبغين لو قدير كبغين لو مقرين سعادة كبغين وهل هي الكرمة مركا نبدا يا برواقدو ان لغو شكري وباهين لا ان شكرتم لا ازيدنكم ولا ان كفرتم ان عذاب الشديد هدا شكريدان وحا كو شكريدان نعمه ويدين كردينيا بير الله سبحانه وتعالى هدا كو قالو دان نعمه اكو كفريدان ادو دقنتان سيدي اني نهايسنا الهي وير ويدين كقاديا عذاب كي غنوا درين ادين كان وحي سيلي عيد وحي يلي ميسان ماركيزا ادين كان ايه وحي سيالي عيد كلا وحي يلي ميسان وركاس ما يدعى عيد او وحي يلي سان لماركو وحان يدل لي دادو دادو رير بوساسو دو عقاها ديغا قضب كاس نا وحان وشيغير رير بوساسو قضب كاس دحادة او قدن بي وحان لها اللي يا دقو دا السيمة دا يا عقاشا وحان ليه هاي وروح باخل دن سيدان ارنتوا دامي جرت انتان واد كارونا يدين وهذا هيدين هيئة العليا وهذا هيدين ماشى أوس الرئيسة وحد قبتين حلكيني وحد قبتين مقام كيني وحا إيمو قده
waxaa ii muuqda inaad fashilanteen. Haddii ay idinaan riaasadiinii iyo magaraysaa yani cududii awooddii aad ku lahaydeen shacabka aydinaan haysan, oo dadkiiba aysan kalsoonidi ku qabin ama aysan idin maqlayn oo madaxdu idin dhegaysanayn oo aan ra-iisku idiin soo istaagayn, maxay tahay madaxweyne laga baryayay inuu hebel arko oo caaqil arko isim arko? Maxay tahay yani waxbaa khaldan? War dib halaysugu noqdo, fadhi guud halaysugu yaaro. Waxaan dhegaystay nin oday ahoo zaciima oo wasiir hore ahaa, xafidahullah Aadam Maxamed Cali, oo muujiyey ninkaasi 30 sano oo lasoo dhaafay siyaasadna kama hadlin, dowladda Puntland-na weligiis kama hadlin, dowladda Xamarna kama hadlin, meelna kama hadlin, arrimaha siyaasadda bannaanku taagnaa. Waxa uu ku qanacsanaa oo ku faraxsanaa qaabkii loo aasaasay Puntland iyo meeshay ku socotay. Wuxuu muujiyey walwal. Wuxuu yiri waxaan u arkaa inay dariiqii ka bayrtay. Wuxuu ku baaqay wada tashi guud. Warhooy dareenkaasaan la qabnaa. Dareenkaasi waa dareenka saxda ah. War ha la dhegaysto. Marbaa maqalku fiican yahay. Marbaa maqalka iyo wanaagga dadku inay dhegaystaan ay wanaagsan tahay. Haddii la diido in la dhegaysto, hadda waxay la tahay cid ay gafaysaa inay wixii la rabay ay gaarto. Cid waliba waa gafaysaa. Haddii la fashilmo, qof walba waa fashilan yahay. Madaxweynuhu labada qodoba aan kala hadlay, labaduba casiimo iyo raganimo ay u baahan yihiin. Karti qofku inuu go-aan qaato waa hogaamiyenimo, waa raganimo, waa karti. Go-aan aadan rabin inaad qaadatid, wax aadan ku faraxsanayn inaad qaadato, liqdid oo tiraahdi waa qaatay, waa aqbalayaa, oo wax ka weyn aad u tanaasushid, inaad tiraahdi waxaa shishaan u jeedaa oo ka weyn, therefore waxaan waa liqay. Taladana ciddii kugu darsanaysay oo kugu maaragtay kugula talinaysay inaad habeen bar weerarto baarlamaan oo aad guddoomiye xilka ka qaado oo aad meydkii oo yaalla aad cod maaragtay tiraada gacanaha la taago, ciddii kugula tala xun bay ahayd. Haddana waxaa lagu leeyahay garow ciidan ka dir. Waxaan maqlay iyadoo leeyahay reer hebel baa nagu soo duulaya. Arrintaasi wax fiican maaha. Waxay aadaysaa meel aad u fog bay aadaysaa oon hadhow laga soo qaban karin. Warhooy haddeeray taladu gacanta ku jirtaaye. Talada qaado, ka istaag. Waxaan labada go-aanba ka istaag. Contractiga u daa ciddii haysata, faraha uga qaad. Ilaahay ha ku anfaco ciddii magaraysaa meesha wax ka helaysa. Ciddii heshaaba waa ciddii kale. Wuxuu dhan waa wada hal reer oo familia daa yacni wax maqal. Jooji ciidankan sii socda, odayaasha la shir, garow ballan ku qabo, isugu yeer, dir iyaga odayaasha kala diraya, ciidanka ka kicinaya meesha ay joogaan, kuwa gadooday iyaga ku biirayna ka soo saaraya, sistemkiina dib baa loo soo celinayaa iyo nidaamkii. Arrintaa qaado. Haddaa diidid, hadda ogow gacantaaday ku burburaysaa Puntland. Cid xoog ku joogi kartaa ma jirto. Gacanta adigu aa leedahay bay ku burburaysaa. Cid dambo aad ku eedaysaanayaysan jirin. Taariikh madow baadna gelaysaa, baal madow baad gelaysaa meeshaan 22 sano kadib inay qarka u saaranta inay burburto oo qabaa'il waaweyn ay iskaga baxaan oo waxaas laysku waday oo rag isku waday oo dul iyo dulqaad lagu waday inaa wadi kari weyday adoo nin dhalinyaro ah oo nin wadaad oo muyuul diiniya leh inaa wadi kari weyday waxay kaloo daliil u tahay, ceebna ku tahay dadka wadaadada sheegta. Sideedaba dadka wadaadada sheegta maamulka inaanay ku fiicnayn baa soo ifbaxaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Nin alla ninkii loo dhiibaa waa kasii daraya. Mid alla midkii loo dhiibaa wuxuu noqonayaa kuwii caadiga ah shacabka ninka liita. Yacni waa mucjizo. Qofka waxay ahayd aqoonta leh maadiga ah ee ku darsaday aqoonta diiniga ahi inuu dadka kale kaga fiicnaado maamulka iyo qiyaadada iyo hogaaminta. Saasay ahayd. Maxaa yeelay laba cilmi buu haystaa. Cilmiguna qofka waa bilaa oo korbu u qaadaa. Cilmiga maadiga ahi dadka magaraysaa shacabka ah oo haysta markii ay xukunka qabtaan waxaad moodaa inay kaga qurux badan yihiin, kagana fiican yihiin go-aan qaadashada iyo tala qaadashada iyo geedi socodka dowladnimo inay kaga fiican yihiin ninka wadaadka markii la rabay inuu isagu siyaasa sharciyu yaqaana, axkaamta islaamku yaqaan, xaraam iyo xalaal buu garanayaa, in badan oo aan qofkan aqoon buu yaqaan, inay u kordhiso
karti iyo raganimo u kordhiso oo maamul aqoon u kordhiso oo ay kor u qaado hadii la yeeli waayo hadda yeeli weydii talooyinka lagu siinayo talooyinku marar bay waxay kaaga imaanayaan qof qof aadan jeclayn iyo midaa jeceshahay labadaba dasan maara qofka ku dhahaya talada alxikmatu daalatu lmumin qofka muminka ahi xikmaddu waa baadidiisii akhadahaa min xaysu wajadaha meel alla meeshuu ka helu ka qaataa min afwaahi lmajaaniin wamin afwaahi lacdaa wamin afwaahi lasdiqaa qof kasta oo afkiisa ay kasoo baxda ama saaxiib haado ama cadow haado ama xataa qof waalan haado ilmo yare hadduu xikmadda sheego waa laga qaataa qaado dib u istaag labadan ficilo isku xigaa labaduba waa disaster labaduba burbur bay keenayaan jooji waa haddaad tala qaadanaysid haddaad diidid gacantaada wixii dhacay ay ku dhacayaan cid alla ciddii dhimatana waa lagugula xisaabtamayaa nin alla ninkii qaha oo rafaado in yiraahdana in kaartiisu aday kugu dhacaysaa adiga iyo yacni waxaad jeceshahay baa balaayadu kusoo noqonaysaa arrintaa qaado odayaasha ee reer boosaasoodo dabka dhiga xabadda joojiya nabad baa naas la nuugale soomaaliya dab uma baahna soomaaliya waxay u baahan tahay ficil aan daawanayay shalay oo qurux badan oo boosaaso kasoo socday boosaaso waxay u baahan tahay message kaasoo kale ah oo tiro badan inay soo dirto 20 gaari oo dhaadheer oo magaranaysaa 6 wheels ah oo raran oo kulligood hiiraan u socda iyo baladweyne ma sawirkaasaa qurux badan ma sawirka maanta aad soo saarteen ma qurux badna ma sawirkii shalay baa ka qurux badan oo aad iyo aad iyo aad karaamo iyo sharaf u leh oo dadka soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaaba yacni qalbigooda soo jiidanaya ha wasakhaynina xabada dhiga wixii idinka maqani waa adduunyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay lacag iyo hadday tahay jaah iyo saldanad wax alla wixii idinka maqani waa adduunyo waana la helaa macnana uguma fadhiyaan cidna nin reerkiina ay haddii uu haysto u malaymaayo inuu cid kale wax ka taro isagaa wax iska taraya faamiligiisa iyo reerkiisa cid ka shisheysa inuu wax ka taro umalayn maayo laba qof saddex qof afar qof hadday ka shaqaysato waa haddii nasiib la leeyahay yaan loo dhiman lacag oo dhan haddii la waayo nolol la haysto wax ka fiican ma jiraan isimada mar labaad baaqaygu waa baaqii aadan maxamed cali wadatashi guud baa puntland lagu dhisay caqli isin iyo caaqil iyo oday iyo siyaasi iyo waxgarad iyo aqoonyahan iyo wadaad isu tegay baa lagu dhisay puntland intii ha laysu keeno ha la rogrogo ha la lafaguro meeshay turxaani ka jirto ha la turxaan bixiyo dhibka jira ha la damiyo dab looma baahna oroy dab looma baahna war dab looma baahna ninkii eegta iyo ninkii ku jiraa isku dembi weeye qofka muminka ahi kama istaago munkar man ra'aa minkum lmunkara falyugayirhu biyadih fain lam yastatic fabilisaanih fain lam yastatic fabiqalbih wadalika adcafu liimaan buu yiri nabigu sala allahu alayh waalih wasalam munkar qofku markuu arko waa inuu joojiyaa haddii uu ku joojiy waa inuu gacan ku joojiyaa hadduusan awooddeeda lahayn oo saldano uusan gacanta ku hayn waa inuu carabka ku joojiyaa hadduusan saldanadeedi haysan oo carabka uusan awood ku lahayn qalbigu ka nabcaysanayaa kaasaana iimaan ugu dambeeya qofka aamusa asukuutu calaamatu rida qofka ku aamusa dhibaatada waa qof raalli kaa inay dhibaatadu dhacdo waxay yiraahdaan qofka yacni ma garanaysaa wax diidani wuu diidi karaa si kasta uu diidi karaa xataa ficil hadduusan ku diidin iyo ma garanaysaa qowl iyo xoog hadduusan ku diidin si kale u muujin karaa inuu arrintaa ka xun yahay si kale u muujin karaa siyaabo badan oo loo muujin karaa jira odayaashu hadday tala beeleen oo tabar beeleen oo ay saa tacbaan u yihiinna waxay u baahan yihiin iyagaa waxay u baahan yihiin inay dib isu abaabulaan oo ay awooddoodii dib usoo ceshadaan fiqadii dadka iyo kalsoonidii dadku ku qabay inay dib usoo hantiyaan bay u baahan yihiin hadday ka luntay hadday haystaanna waa inay isgartaan awoodda runta ah oo jirta oo puntland ka jirta inay tahay iyaga dadkana waa inay isu keenaan waana inay heshiisiiyaan dadkan ehel weeye haddii la wada fariisto la wada hadlo runtii waa laysku ooyayaa walaalnimaa dhacaysa ma ujeedaa yacni marka waxaan rabaa haddii alla idmo intaasaan rabaa inaa idhaahdo nabad wax la hela maaha oroy nabad wax la hela maaha waddanka yaa la burburin oo dalka soomaaliya dowladnimo iyo waxaanu rabnaa
إني كل جيد أي عالم كي بلوجها هوس كشو كان تيريدو نبضة هيد يان لبربورين حبدها لقداي دتك يان اللين قف دي جيسو حلاليها مجرو قف عن قيمة كفر دي إن مجرو موجودة يعني مركا أنت هسانك أركتذي طاي قرش هذا إذا نحضليا ترى ده هسان سو جيدي هدي اللي قاتنا والله ولله الحمد هدي اللي جدي دنا رب العالمين إلهي سبحانه وتعالى وكم هتصن إن هنحضلي وحي توسي ساينا بريكا هاي وراي انو ما قبو ان غرو ولا قدولو يي قال كعيو او بوساس لو دولو ما قبو دولان با لو اركي اير فور جوجيا دولان قف لا ادون سن كرانا ما جرو عيد عيد كا ادغنا ما جرو قبيل قبيل كا ادغ ما جرو رنتي قبيل اهان بانو يعني لو ما باهنا وحا لو باهن هي حل واره وحا لو هيل كرانا ودين يي ودا هدل ولا هذا البالو باهي مدل ودا تشيء دق دقه هلا قبطو قرو وانا هلا قباقو ان لي سوغي يمادو قبائل كود ما كسو قيب غلين غير سناغنا كرسيغودي لغا خشخشادي هلو سو عليو مدح قدومي كرسيغيس هلو سو عليو دد بدن با كو خيران واد اركيسين وحيابها دحايا ان يو ميلها باقيدا لا ديريو يو ابابولكا يو كينتا يو ميلها ماركتي اي غارتي ديب ديب هلوغا نوقو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.